طبعا قيمتنا قيمتي لو وركي وانا دينا عدنا سيدا عالم كلان سادح دي جون لباتن لباتن يكو وخميس وركي وقدم يدوني دي دواشنا قيمها لي اميديا لبا اي اميركا دالكا بقرطوية دا سعودي عربيا معو سورو ويي دقيس اميركا دالكا كوي امير محمد بن سلمان بن عبد العزيز ايا جرون كتيارده يا مقاله رياض يا حرمته بقرطويه السعوديه العربيه حكس لويي شيخ معشاو الاحمد اسقو الصباح اسقو مركزي كسو بوقدي دلك دريسكه شيخ مشعل الاحمد ايا وحا او غمني وفتي هير سراه او غلاه وزيرده او كجر وزيرك وزاره ارمها تبرت جرون كتيارده كينج خالد انترناشونال اير ودر رياض aya lugu soo dhaweeyay iyadoo oo halkaasii ay salaan aad u weyn isku marxabeeyeen arinta ayaana sa iyadoo maxamed bin salmaan uu gobolka markii ugu badneed uu yeeray madaxdooda asagoo mar walba doonayay in qaar ka mid ah madaxda uu kala hadlo arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay qadiyadka ku xiriira ku saabsan arrimaha dhinaca dib u dhiska dalka iyo sidoo kale in uu khaliijka dariskiisa loo yaqaan 2030 vision ama aragtida 2030 ay noqdaan kuwo meel dhala wax weyn keena oo laga faa'iido dalka Myanmar waxa ka dhacay in ciidamadii ugu badnaa ee military ay gumaadaan kooxo isubiyay oo ka kacsan ama ka xaraaqay afganiga military ay goor sameeyeen koox ayagu isugu yeedhay Karani Nationalist Defense Force KNDF ama KNTF ayo group koox ababshay oo markaas dadweynaha ayaa waxa sheegan in ay ogaadeen kolonyo ciidamada qalabka sida oo ka yimid Lolkow kuna socday magaalada Tomos ayagoo u galay bartamaha meel dhexe isla markaana waxa sheegan 8 askar halkaas ay ku dhintaan barta Facebook ay ku leeyahay ayaa sheegan in 5 galabnimo ee maalintii Isniinta ay weerar ku dhacay halkaas oo 8 askar ay ku dileen dhamaantoodna ay dhinteen waxayna sheegeen in ay tani ay timid kadib markii ay ciidanka ee dhibaatooyin xoogan ku hayeen ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada military ayaa dhankooda qirtay in ay weerar ka dhacay halkaas markaana ciidamadu ay weerar celis dhinaca diyaaradaha cirka loo adeegsaday lagu qaaday kuwaas lagu dilay in ka badan oo kooxda kamid qaar kanana ay carreen dalkaas ayaa dagaal soo kaya qarka u saaran kadib markii dhawaan ay ka dhacday talaabo military horeyna waxa dalkaas dhibaatooyin iyo masiibo weyn loogu geystay dadka muslimiinta oo laga barakiciyay dhulkoodii qarkoodna aad loo caydhiyay ama loo fakiyay dalka Mareykanka senator kamid waxa ay doonayaan inay ku hagoogtaan bacriminta iyo ballaarinta ka Iron Dome ka ee Israa'il kadib markii la sheegay dhawaan inuu ku fashilmay in uu ka hortago gantaalaha tabarta yar ee Hamas ka imaanayay iyadoo la sheegay in gantaalaha ballistic missiles ka ahayd dalalka horumaray ee gobolka ku yaala haday soo weeraraan uu noqon doono waxba yahay senatorka sida weyn u taageera qadiyadkooda ama qadiyadka reer Israa'il u taageera senator Lindsey Graham ayaa wariyasha ugu sheegay in isagoo taageera kolon taageera Hiil ah ku tagay magaalada Qudus ta barakeysan ayaa waxa uu sheegay in Mareykanku ay u baahan yihiin inay bixiyaan 1 bilyan oo dollar si loogu hormariyo wuxuu ku sifeeyay dhinaca qalabkan ayuu yiri wuxuuna sheegay in qalabkan ay badbaadiyeen dhawaan 400 iyo 400 kun oo qof oo reer Israa'iil kuwaas oo naftooda ay ka badbaadiyeen gantaalaha Hamas ka imaanaya sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la horumariyo wuxuuna waxa uu gaashaan dhigay Pentagon ugu baaqay dalka Mareykanka inay qadiyadaas ka shaqeeyaan haase yeeshee dawladda dalka Mareykanka waxa haysta iyo madaxweynaha cadaad aad u xoogan tii oo waliba ay u sii dheertahay lacagta joogtada ah ee sanadkiiba ay siiyaan ee ku dhow 4 bilyan ee dollarka Mareykanka hagaag dawladda qiimaha badan qiso qoso leh ama si kale marka loo eego cajiib leh ayaa waxa ka dhacday iyaduna dalka Mareykanka iyada oo gobad Greer California ah gobad yar oo Kureyada Greer California ah ay gashay khatar aad u weyn yageysinimo la yaab leh isku darsatay waxa ay u muuqatay in ay doonayso inay difaacdo aydeeda oo ay ka difaacdo Peer ama dadka qarkood waxa uu yaqaanaa Peerka bahalka la yiraahdo waraaba badeed dadka qarkood yiraahdaan af Soomaali ahaan wadakeena aad looga mahelo dabcan baan u maleynaa sida daraadeedna waxa uu yahay bahalaha halista badan oo banaanka u soo baxay arintu waxay dhacday qisada waxay dhacday markii ay maqashay ciida iyo qeylada eeyda oo markaas wax dheeraada inay arkeen sheegay maadaama ay hayeen eeyda ay toobaran cunugta yar ayaa waxay aragtay ayada oo sida muuqata eeydi uu weerar ku hayo bahalkaasi waraaba badeedka in af Soomaali ahaan ku oran karno waxana kadib ay gacanteeda ula tagtay bahalkii oo bahalka oo gidaar soo fuulayay ayay dib u toortay oo dib u kala toortay waxa halka Soomaalidu ka tiraahdo libaax niman aqoon ba karita laxdisa kadibna gobadha yar oo leedo Hailey Muraniko waxay sheegtay inay isii lowday markay aragtay in ay u muuqato inuu halis ku jiraan eydeedii iyo kuwa yaryariisa ay dhaleen eyga weyn uu dabcan sii dhalay isla markaana wax leerka iyadoo gidaarka dib uga tuurtay bahalkaasi waraabaha kadibna waxay ka soo qaadatay
ayadeedii ayadoo soo badbaadsatay. Hooyadeed ayaa ku tilmaantay arintu inay tahay arin aad u halis badan, isla markaana meesha ka muuqatay arin aan loo meeldayn. Mid ka mid ah dadka aadka u yaqaana xayawaanka ayaa waxa ay ku tilmaantay professorad inay xayawaanka ku takhasustay inuu u muuqday waraabe badeedkaasi mid aan halistiisu markaasi ama xanaaqdiisu aysan kacsanayn, waxayna sheegtay in ay ka hortegaysay waxay u aragtay waa waaxda dhinaca markaasi xayawaanaadka gobolkaasi qaabilsan. Gabadhaas waxay tiri inay ka hortegaysay halis ay u aragtay inay dabcan la kulmeen xayawaanka iyadoo ay kursanaysay ama dabcan ay xanaaneysanaysay. Hagaag doosina qiimaha leh dalka Mareykanka, madaxweynahooda Joe Biden isaguna wuxuu joojiyey heshiis horey uu saxeexay Trump, iyadoo Trump la daba jabacsanayo inta badanna waxyaalaha legacy-giisa loo yaqaanay ama wixii loo yaqaanay raadadkiisii laga daba tagayay sidoo isaguba xilliga Obama uu daba jabacsaday, ayaa waxa uu joojiyey heshiis horey loo bixiyey oo ku saabsanaa in ceelal cusub oo shidaal laga soo wadaco gobolka Alaska ee fog ee dalka Mareykanka. Waxda loo yaqaano Arctic National Wildlife Refuge ayaa waxay ku tilmaameen talaabada mid geesinimari, waxayna sheegeen in arrintan ay deegaanka halis ku tahay. Dhawaan waa tii la yiri heshiisyada cusub oo dhan waa lagu daraa yaraynta shidaalo cusub in la qeexo ama la qodo. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegay inuu ka noqday go'aankaasi hore uu madaxweynaha Trump uu ku siiyey shatiyo shirkado waaweyn oo doonayay inay halkaas ka qotaan shidaalo. Qodobka dalalka carabeed ee dhibaatada dhinaca dagaalka ay gaareen waxaa ka mid ah dalka Suuriya, waxaana markii ugu horeysay la sheegay in 10 sano kadib tirada la og yahay inta la diiwaan geliyay ee ku dhintay dagaaladii iskahorimaadadii bilowday tan iyo sanadkii 2012 ay ku dhow yihiin million barki ama 500 oo kun oo qof. Hay'adda la yiraahdo Syrian Observatory for Human Rights Sohr loo soo gaabiyay waxay sheegeen in dadkan ay yihiin dadkii ugu badnaa ee lagu maaday. Hay'addu waxay intaas ku dartay in ay arkeen cadeymo waaweyn oo muujinaya. Madaxa guud ee hay'addaasi Sohr, Rami Abdulrahman, ayaa wakaaladda wararka AFP wuxuu u sheegay in ay nasiibooyinkan ugu eegihiin in ay yihiin kuwa gaagontir dadka loola kasay. 25 kun oo ka mid ah ayaa ku tilmaameen inay caruur ahaayeen dadkaasi. Hagaag dawashana qiimaha badan wararka waxaa dhinaca Cabdulaziz ee caalamka dhan haatan aan fiirino Comfort Asia. Iyadoo oo dhawaanihii ugu dambeeyay laga cabanayay markaasi tacadiga iyo isbalaarinta dalka Shiinaha, ayaa dawladda dalka Mareeshiya waxay sheegtay in ay weerar soo qaadeen ama hawadeeda ku saxad gudbeen 16 diyaaradood oo nooca military ah oo ay leeyihiin dawladda dalka Shiinaha. Waxay ku timaabeen in arrintaasi ay ku timid kadib markii laanta hawada indhaysay iyo la socodka dhaqdhaqaaqa hawadu ay aragtay in dhinaca Koonfureed ee badda South China Sea gaar ahaan xuduudda gudaha ee dalka iyo wada gaarka ay dalka Mareeshiya iska leeyahay ay ku sii xad gudbeen diyaarado, taasoo lagu bixiyay amar in ay diyaarada ka hortagayaan la diro, iyadoo ciidanka military ee dalka Mareeshiya lagu amray inay dalka difaacaan. Dalalka Mareeshiya, Philippines, Borneo, dalka Taiwan ama maamulka yar ee Taiwan aan dhaho, iyo waliba Vietnam ayaa waxay kaga cabanayaan faragelin xoogan iyo handadaad inuu ka wado Shiinuhu guud ahaan badweynta loo yaqaan South China Sea, halkaas oo barihii ugu dambeeyay ay doonayeen inay ayagu meersadaan. Si kastaba ha noqotee, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareeshiya ku tilmaamay in tantaansi iska cad ay arrintu ahayd, isagoo sheegay in aagga loo yaqaano Sarawak oo 110 miles ku jirta dhinaca loo yaqaano xuduudda ama xuduudda dhulka ay u soo jirsadeen wax aad uga yar ayuu 17,000 oo fiid, iyadoo uu sheegay intaas iska cadeed inay tahay dantaans. Diyaaradaha dagaalka dalka Mareeshiya ayaa la arkayay iyagoo roorsanaya qaar ka mid ah ayaa leeyahay ciidankaas. Saldhigga la yiraahdo Lupania Airbase ayaa lagu amray inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo ay ka hortagayaan arrinta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Xishmuddin Xuseyn ayaa waxa uu sheegay in ay si xoogan ay u badbaadsanayaan dhulkooda. Mareeshiya waxay cadeynaysaa inay doonayso mar walba diblomaasiyad wanaag iyo hagaag, laakiin sida muuqata arrintan waxay u eegtay yaalay mid aad u xun. Dhanka kale, dowladda dalka Mareykanka ayaa si weyn u cambaareysay go'aanka, waxayna ku tilmaantay inay arrintu ay iska caddahay inay tahay faragelin iyo fulxumayn oo ay ula jeedaan in dowladda dalkaasi xadgudub iyaduna ay samaysay. Wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi waxay ku tilmaantay in aagga loo yaqaano aagga Mareeshiya ay Mareeshiya baddeeda iyo dhulkeedaba ay ciishimiso doonto. Waa meelo ka mid ah meelaha adduunka farta looga hayo wadnaha in dagaalo aad u halis badan ay ka dhacaan ayaa la aaminsan yahay. Qodobka ugu dambeeya dawashana qiimaha leh ee qaybtan aad ku maqli doontaan aan kaga tagi doono waxa weeye markabkii ku dhacay ama ku burburay ee cargo-ga siday ee dalka Sri Lanka ayaa la sheegay in masiibo isku bedelay kadib markii dab qabsaday. Markabka ayaa la arkayaa iyadoo gabi ahaanba kiimikadii iyo saliidii iyo wax walaal wixii uu sidoo dhan ay badda raaceen, waxaana isku daygii ugu dambeeyay waxuu doonayay inay ku badbaadiyaan markabka kadib aan gashanaa dalka Singapore ee loo yaqaan Express Pearl oo MV Express Pearl uu muuqday ayaa la yiri mid gabi ahaanba faraxka baxay 25 ton oo alaabo oo nooca gaar ahaan loo yaqaano nitric acid
ayaa u eego kim kadaas inay raacday badda waxaana loo maleynayaa in loo aqoonsan doono ayaa leey masiibadii ugu weyneyd ee ka dhacday dalkaasi abid daqiiqadeen qaybta saddexaad